بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. داوود يال مركز تاع جوبتان واحد كسو دباتان برامج كعيب لو تضبات كي مرات كداوتان جوب جوك تي في استوديو سمغالد مقدشو تضبات كان وحا مرتي وا مريم سيد علي الشريف او كميدا قبلها عيدن خوغا دلك سومالي غار هان عيدن كدنب ايا تضبات كان مرتي وا مريم كسو دو جوب جوك استوديو سمغالد مقدشو وما سنتاي وان كو دوهي جوب جوك انا سو بوقد مانت شرفيتها sidoo kale tan kugu soo dhaweeyaynaa Maryan. Maryan su'aash ku weydiinaa ugu horeys waxay tahay Maryan waxaad ka mid tahay gabdhaha oo ciidanka xoogga dalka. Maryan waxa sharaxaad nooga bixisaa horta maxaa kugu dhalay inaad noqoto gabadh askariyad? Yaani waxa igu dhalay waxay tahay markii aan arkay aqabado badan oo xaaladda waddanka ka taagan. Markii aan fikiray ayaa waxay ii soo baxday inaan ku soo biiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada gaarka aan ka tirsanahay. Maryan, xilligaad ku soo biirtay ciidanka? Waxaan ku soo biiray 2013-kii. Ayaad ku soo biirtay inaad ka mid noqoto ciidanka xoogga? Si wanaagsan. Maryan, ma sahlan qof dumar ayaa tahay inaad ka qayb noqoto ciidanka danab. Maxaa kugu dhalay? Waxa igu dhaliyay kale qof walba uu dareemi karaa anoo dumar ah, haddana waxaan u soo istaagay in aan waddankayga difaaco oo aan nabadiidka ka xoreeyo dalka. sidaas ay kugu dhiirata inaad sidaas ay u dhalisay inaan ku soo biir ciidanka. Aad iyo aad. Ma jiraan wax caqabado aad kala kulanto ciidanka, maadaama waan ognahay ciidanka danab aad ka tirsan tahay tababarada markii la yiraahdo maanta gabar askariyad inaad tahay, bal ka waran caqabado ma jiraan aad kala kulanto? Caqabado badan way jiraan aan kala kulanno ciidanka. Saa sheegtay ma sahlana gabar haddana inay ka mid noqoto ciidanka commandoska. sidaas ay tahay wax waliba waxaan ugu gudubnaa si fudud. Shaqsiga markii uu naftiisu ku kalsoon yahay wax waliba waxa uu gudbaa si dhaqsi ah. Marka anigu haddana gabara aan waxaan soo istaagay inaan ciidankaas ku biiro waxay tahay waa dhibaatada waddanka taagan iyo cadowga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo inaan ka dulqaadno. Aad iyo aad. Anigu hooya oo haddana ciidana. Sidee noloshaadu micnaha ku maareysaa? Noloshaydu waxaan u maareeyaa xilliga shaqada waajibaadka isaaranayaan soo gutaa. Aad iyo aad. Markii aan waajibkayga soo guto haddana waxaan usoo laabtaa familka iyo caruurta si aan noloshoodu farxad geliyo. Ma jiraan marka maadaama shaqada ciidanka aad aadid kadibna aad soo laabtid gurigaad imaatid wax caqabado oo u dhexeeya marka guriga la yiraahdo hoolaha guriga oo kaleeto hooyana waa tahay Maryanay? Wax caqabadaha kale ma kulmo. Dhanka guriga? Maya, guriga shaqadiisana waan qabtaa, shaqada qarankana waan qabtaa. Aad iyo aad. Waxaa jiro dumar asaagaad oo kaleeto oo ciidanka ka tirsan, markay ku arkaan Maryanay maxay ku dhahaan? Aad ayay ii farxad geliyaan markay arkaan anigoo furinta joogo oo haddana ka dagaalamaya. Waxay ku dhahaan Maryan anaga waxaa tahay gabadha keliya na dhiirageliso markaan aragna oo aan ku farxno. Aad iyo aad. Ayagana waxay ka sii qaadaan farxad iyo dhiirigelin. Aad iyo aad. Mar dhexdaas baraha bulshada waxay aad u qabsatay markii janaale ciidanka xoogga la wareegayaan ilaa marko ilaa baraha waxaa dusha saarnayd wiil askari ah, bal muxuu ahaa intaadan horta sawirkaas sharaxaad horta naga sii? Sawirkaas wuxuu ahaa anagoo ku guda jirno howlihii shaqada ciidanka, baa ii sheegay wiilka ku soo qaatay dhowrka. Taas micnaha waxay ii sheegay tusaale idinka siinaysaa berita markii ay dhib dhacaan in aan qaadi karo midka garabkayga taagan, dhaawiciisa inaan qaadi karo oo meesha aan rabo aan geyn karo. Aad bayn Maryanay. Wiilasha meesha kula joogeen oo kaleeto maxay ku dhaheen markay ku arkeen? Wiilasha aad aan ugu kalsoonaanay. Wiilasha garbaheyga jooga kuwa la dhashay ayaga aan ugu kalsoon badanaa, waayo waa dadka keliya ay dareema markay dhibaatadii haysato iyo markay aan faraxsanahay. Marka ayagana aad ay u mahadsan yihiin, mar waliba waxay igu dhiirigeliyaan si aan horumar u gaari lahaa. Aad iyo aad. Yaa kugu dhiirigeliyay Maryan inaad qayb ka noqoto ciidanka xoogga? Wallaahi gabdho kale oo aniga camal igu dhiirigeliyay. Ma jecleed yaraantaada inaad qayb? Waa jeclahaa, si wanaagsan. Aad aad u jecleed inaad qayb ka noqoto ciidanka? Yacni labisin oo dariiska wato farxad ayaan dareemi jiray, sidaas daraaddeed ayaan ugu soo biiray ciidanka. Aad iyo aad.
وأنا جعلهاي إن أنا كسيم متهاذ وعيدنك إلا أنك جارو هير كان رو إلا هير نوع يا جعش همري إن أنت جرتت إلا إيو جنرال إلا جنرال إن أنت جرتت وكلتو ما جنان دي باتوين لا كلنتو مركات كجرتان هو قلك وكلتو شقد عيدنك والله أقبل بدن ويسك جيران لكن وحاس وحبه وما أركاني دبعت بدن دمر على سكي مكت وحول دبعت ولا ما كرت لكن دبعت أسوح أو فكرة سيء وجود بلا واحد دبعت مرك اللي جرا ذو قبله وحاجر وعديك وكلت ودع دع ذو أسكرت أسكرت رسنتين مرك هذا قال كوكرت وتكجرتان قبلها سي ما حد كل يرجل ساعة والله يحاول كل يرجل يا إن إيش دب الله وإنه هروس عدان waxaan sidoo kale tamarin ala socda ee markii la yiraahdo dagaalka oo kale to safka hore inaad tagtid oo kale to aad dagaalantid si wanaagsan wax cabsi ah ma dareenta way cabsi mu dareen way nafteedu oo ku kalsoonaanay aad iyo aad wali waxaan kaga kalsooni badanahay kuwa dhinacyayga jooga markii aan arkay markay furinta afka hore sii galaayeen in aan ka harin oo meesha ay ku dhintaan aan ku dhinto هذه إن هذا قال كوكلة مريم مركز تجربت وعبسي والول ما درنت ما يا ما درن مر نبى ما فرح حد يا وقصي قال واي ومد صوم على دوارك تدي بات هذا إيو وحلو هاي مركز حالة داس عمل حالة فرح حد ما هن مرق إيو عبسي ما قبتهني هذه مريم دمر وحاجر وعيدا كتر سن ودي باتوين وكلة إني سو جارين وكلة مجران وح ورا ملاجها هيا مايا wax wara wiil ka maayna wax dhibaato hadda aan ogaan ma jirto ee waxa jira oo aan ku dhahay Maryan gabdho oo askarta ka tirsan salaahan faa'iido kale to bal sidoo kale to cabsii wax ay faa'iido aad aragtaa waxay ka tirsanad ciidanka ka xooga dhaawac ayaa ka soo gaaray wadankan way iskaaga tagtay ma jiraan gabdho sidaas oo kale to wax inta u soo gaareen oo kale to wax loo qabtay way jiraan ha gabdho badan oo furumaha ka dagaalamo oo haddana wax ku soo gaareen oo adeeg caafimaad loo sameeyay ee gargaar marka qofkii Ilaahay uu caafimaad ka raamo aadiyad sida loola dhaqmaa dumarka ku jira ciidanka gaar ahaan kuwa danab si wanaagsan ee qayb aad ka tahay si wanaagsan loo dhaqmaa anaga madaxdeennu ku qanacsanahay sharaf ay leeyihiin marka ayaga naftirkeena waxay ka taliyaan horumarkeena mar walba saa horumar uu gaarneen aadiyad Maryan maanta waxay ku asteesantaa 12ka Abriil maalinta ciidanka xooga dalka aadan ugu xunnahay ee munaasabadan way dhicweysay maadaama coronavirus uu dalka aad u heesto maxaad leedahay ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo maasanta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxaan dhilaa meel kasta aad joogtiin hambalyo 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 waa sanad guuradii lixdanaad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed markii aad ayaan u faraxsanahay oo hambalyeynaa ciidanka Maryane ee ma jiraan gabdho ku soo waco kale to aan ciidan ka tirsaneen ee ku dhaha Maryane maxaa kugu dhalay inaad iskari noqotid kugu ku dhaha ma jiraan ee waxaan jecelnahay inaad qayb ka noqono askarta si fiican way jiraan wali walba ma tiri kara tiradee ka bateen aadii ah waxay leeyahay mar 4-6 waan Maryan aniga waxaan rabnaa inaad adiga meesha aad taagan tahay inaad istaagno aan ciidan ka mid noqono ee ma noo sameyn kartaa aniga waxaan ku dhaa soo dhawaada waa u baahanahay gabdho sideed camala adiga naftirkaaga qayb ka tahay aadiyad kulli waa jeclaan lahaa inaan qayb ka noqdo gabdhaha askarta Maryan gabdho oo aad wado taas oo kale toote ku yimaadeen oo kale to aad ku darto ciidanka ma jiraan haa way jiraan aad soo waday oo xarad aad keento kale haa way jiraan gabdho aan soo waday oo aan ku daray ciidanka aygana waxa u rajaynayaa sidii aniga amulnay marka aragto gabdhahaas oo kale maxaa kugu dhashay taa waxaa mar waliba aniga waa qof iska faraxsan oo shaqada ku faraxsan aan sama aadiyad ka farxad ma ka sii qaada qof igu soo biiray oo garabkayga soo istaagay gabadh intee maanta ku imaaday ku dhahday Maryan waxaan jeclahay inaan qayb ka noqdo gabdhaha askarta oo aad wada meeshii intaa geysay markaad aragtay farxad ayaa dareentaa farxad ayaa dareemay waa qof ii sheegay u soo istaagay inuu dul qof dulnimada jecel qof u soo istaagay inuu wadankiisa adigu ka difaaco Maryan dadka markay ku arkaan markay magaalada soo gashid oo kale to maxay ku dhahaan waxyaabo badan Maryan waa qof isla weyn Maryan waa qof noocaas laakiin aan inta muhiim
qofkii yaqaana yaqaana aniga qofbu iskuma sheegay hadda aada iyo aad ma ihid qof isla weyn maahi ani qof isla weyn miy qof kibar badanna maahi qof kastaad aragto waa qofkaagi qof kasta arga waa la socdaani waa la socotaa maryan qiso aad aragtay mise qiso kugu dhacday ma jiraa wallaahi waxyaabo badan a hadda halkaan ka sheegi karna ayaa jira haddaa hal noo soo qabato oo kaleeto qisada kugu murugto badnayd oo kaleeto midaa sheegi kara maan haddii la yihahdo farxad oo kaleeto farxado badan way jiraan farxad waxaa igu horreysay markii aan gashto ciidanka aan galay oo aan diriiskaa xirtay ayaa igu horreysay farxad ilaa hadda waan faraxsanahay dhibaato walbaba aqbab walba oo ii hor imaata waxaan ku iloobaa calankan iyo dharkaan xirmaa waan ku iloobaa ayaad ku iloodaa aada iyo aada maryan marka la yidhaahdo gabdhaha askarta oo kaleeto darajada noocee la jeceshaa oo kaleeto hadda waxaa tiri ilaa jarnaal oo kaleeto ayaa jeclahay jarnaal intaa la gaaray waxaa ka sokeeya istaabyo badan la maray sax maxaa isleedahay wallaahi wuxuu ilaah ii qora anig dadka darajada raadiya ama darajada jecelmiya laakiin ilaa iyo heerka aan rabo waa gaaraya insha allah rajaynaya aada iyo aada marya naanes ayaad leedahay naanes ayaa caan ku tahay oo marka la yidhaha social media oo kaleeto sifiican mardhaxasna waxaa dhahaysay haddaan u bedasho naanes hebel hebel oo kaleeto dadka maxay ku dhahayeen fikradada kala dhiibana qofka si qof walba dee magacu igu aqooni dadka inta badana waxay igu yaqaanaan boqorada danab maryan axmed laakiin inta boqoradii ii taqaanaan badan say ila taani aada iyo aada social mediana aada ma u qabsatay mardhaxas social media waa hubka keliya lagu dagaalamo maryan gabdhaha askarta oo kaleeto way ku yartahay gabar social mediaha caanka ah wallaahi qof waliba waa shaqsi qof waliba dantiisaasa yaqaan laakiin aniga hubigeyga waa inaa isticmaalo social media aada iyo aada maryan ehelkaadoo kaleeto ma wada askaraa mise haa kulli waa wada askar kulli waa askar maa laakiin qaar badan askaraa jira maryan waxaa jira guud ahaan horta gabdhaha soomaaliyeed ee jecel askarta iyo kuwaba askarta ah maxaad leedahay waxaan leeyahay dee dadaalkiina hore u sii wata qof waliba wuxuu ku fikirayaa ayaga laga yaaba inay wax ku fikirayaan kuwa kalena ay wax kale ku fikirayaan laakiin mar waliba waxaan u rajeynayaa guul iyo inay shaqadu sii wataan waa dumar waa hooyo haddana ciidana oo dariis xeran marka iyagana waa dhiirigelinayaa gabdhahan askarta ahayn oo kale kuwa askartaana sidoo kale iyagana waa dhiirigelinayaa kole shaqada shaqo fudud baa laakiin way ka baxayaan dhib walba dheefaa ka dambeeya aaday ka baxaan iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa inay kusoo biiraan ciidanka tababarkan aada uu adag yahay maryan tababarkana lama qiyaasi karo maryan inta horta tababarka aad ku jirtay ma soo xasuusan kartaa waxyaabihii oo dhibka aada u marto oo kaleeto wallaahi dhibaato badan way jirtaa laakiin halkan kama sheegi kara hal iyo laba wax la sheegi karo dhibaatooyinkaas camal dhibaato la sheegi karo maa waxyaabahaas wax xusuusan karto aad isdhahayd oo kaleeto waxay kugu noqon kartaa cashir aad ka barato oo kale maya wax lasoo koobi karo maan hal iyo laba maryan markanaa ka dhiganaynaa ruxuma laakiin waxaan u baahanaanahay maryan anigii daawadayaasha oo kale inaad noo sharaxdo tababarku aad ogtahay tababarkaas tababar sahlan maa laakiin qofkii rabo inuu tababarkaas amba xaaladiisu ogaado waa geynaynaa meesha tababarkaan geynaynaa soo arka dhibaatada iyo xaaladaha iyo waxa meesha ka taagan asigaan uga sheekeynaya ani kama sheekeyn karaa laakiin ma sheekeyn kartid marya ma xasuustaa tababarka maalinta kugu horreysay ee aada bilaabeysay iyo meesha aad ku bilowday waalkee waxaan ku bilaabay dugsiga jarnaal dhiga badan maalin sabtiya ayaan bilaabay ayaad bilaabay shantii bish sanadkee 2013 2013 maalintas ayaad ku xarootay sifiican oo aada jeclaatay inaad ka mid noqoto ciidanka xoogga dalka aan usoo istaagay difaaca dalka aada iyo aada horena waad u jecleed waa horena waa jecla mar walba hamigeyga ayaa ahaa inaan ciidan kusoo biiro hadda waa kan taagan guriga markaad ku laabato oo kaleeto maryan waalidka waa dagaalka oo kaleeto furunta aad ka imaado oo kale
maxay ku dhahaan? Way igu dhiirigeliyaan, waxay igu dhahaan dee waddankaagu shaqeeya. Anaga waa noo soo laabanaysaa tii dalkeedii iyo dadkeeda anfacda Allah ka dhigin. Waalidkaygana way maadsan yihiin. Hooyadaa ma kugu dhiirigelisaa mise aabbahaa? Aniga aabbahay Allah u naxariista, laakiin hooyadaa way igu dhiirigelisaa inaan shaqadeeda wato. Aabbahaa Maryan askari ma ahaan jiray ciidanka? Maya, askari ma ahaan. Qof iska caadi waa shacab. Qof shacab ayuu ahaa. Keliya aday ayaa iska jeclaa family ahaan. Keliya ha, laakiin family-ga ilaa iyo saddex aa ku nahay intaa ciidankana. Waa difaaca dalku taagan, famil wada qarameysan. Ayaa tihiin. Si wanaagsan. Cunugaaga inuu noqon doonane. Cunugayga waa rajaynayaa. Inuu noqdo kale. Walaalaha. Ninkii booskayga bedeli lahaa. Inuu booskaaga bedeli lahaa. Uu garabkaaga soo istaago. Aad iyo aad. Maryan, walaalaha iyo adiga yaa ku horreeyay inaa ciidanka qayb ugu. Ayaga iga horreeyay. Anaa ugu dambeeyay. Maxay ku dhihi jireen marka? Wallahi kalama tashan aniga. Aniga iska jeclaaday inaan galo ciidanka, laakiin waxa aan kala tashaday ma ahayn.